gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee puntland xuseen yaasiin xaaji diiriyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada buhoole xarunta gobolka cayn waxa uuna ka hadlay guud ahaan xaaladda deegaanka gobolka cayn oo ay dagaalo dhowaan ka dhaceen waxa uuna uu ka hadlay arrimaha maamulka khatuma oo uu sheegay inaynan awood ku lahayn buhoole saxaafaddana cabburanayaan iyo xaaladaha caafimaadka iyo barakaca iyo waxa dhibaatada ka taagan gobolka inaan xoogaa la noqono waxa weeye taas oo iskaal la wadaa jirtay anagu waanu joognaa marka bana waanu imaadnaa annaga dadka maartay horey u joogna haddana joognaa marka wararkaas oo kale anaga waxa weeye saxaafadda iyo waxaasaa lagula wareegaya dadkan waxa weeye dad dhibaataysan dagaal ku jira baraka iyo wax walba ay taabteen dad badan lagu xasuuqay dhulka dad badan magaalooyin dhan la haysto marka dadka ku wareegaya inay mataqaanaa wax aan mataqaanaa waxba ka raacaynin oo aan ictiraafada ku jirin ku wareegaya daano dadkaas waxaweeye wararkayga anigu had iyo jaraale inaan ku dhiirirsado ma doonayo laakiin anigu waxaan ka shaqaynayaa maamulkan dowladda puntland oo si joogta ah uga shaqeysa gobolka cayn iyo hareerihiisa difaaca ugu ballaaran ee buuhoole loo qabsan waa dowladda puntland mas-uulka haddii buuhoole aan puntland mas-uulka ahayn ama ku dagaalamaynin anagu umalayn maayo inay ilaa hadda mataqaanaa ay gacanta ku jiri lahayd dadka ciidanka ku dagaalamaya iyo agabka ku dagaalamayaan iyo siday yihiinba waxa weeyaan dowladda puntland ayaa fulisa madaxweynena hore ayuu ugu sheegay inuusan mataqaanaa uusan faraha uga laabanaynin buntlandna faraha ka laaban mayso dagaalka waana ku jiraa waana sii gelito sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in gobolka cayn ay awood buuxda ku leeyihiin maamulka puntland aanay jirin wax maamul oo khaatumo oo ka jira maamulka magaalada buwaxay adigu ogtahaywaxaaogtahayba ku sheega agaar reer boodlaha wariyaha wixii aada ogtahay aniga ay weydiinin agaaroo hadda hadday stationka tahay iyo hadday gobolka tahay iyo haddii ay degmada tahayba waynu joognaa waana fadhiyaa waanad aragtaa horey ugu joogen haddana jamada puntland waa ku sugayn foonoonta kuwa fadhiya ee ku dhimanaya maalin walba la waxaynayo ciidan fara badan oo aan hadda aanan dariisa sheegayn baa jooga ugu baaqaya inay iska celiyaan horarka isaaqa ee doonaya inay dhulkooda furtaan badhna furtay in loo midoobo oo aan dhibaatada iyo mataqaanaa laga daayay siyaasadda oo dadka dhulbaantay dadka reer buhoole ee gobolkii jooga ay u midoobaan kuna dagaalamaan magacoodii asalka ahaa ay kusidoo kale guddoomiyaha ayaa ka hadlay arrimaha khaatumo oo sheegay inay awooddooda soo bandhigaan haddii ay awood hayaan waxaan anigu ku dastaana ma jirto haddii ay wax haystaan ama ay wax samayn karayaan ama ay dagaalami karayaan ama ay magac meel ku horaynayaan keligood dee waa loo jooga lamana fadhiya laakiin inay yidhaahdaan annaga idaacadaha naga ictiraafa wariya halkan maray maahe waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in meesha laiska muujinaya waa barta dagaalka dagaalkana ninkii galay baa galay haddaanu qabiil ku guda galana waa wada galaynaayo waanu nahay hadday magac ka keenayaanna dee iyagay u taalaabo dadkaa tuseen waxay ha soo bandhigeen rasaaq maxamed cumar kalshaale news com puntland soomaaliya